hooyooyinka umul arooraya hooyooyinka dayacmaya hooyooyinka dhibaatada haysan buu u hadlay Khaalid ma ahayn in Khaalid la xiro waan ku xunnahay si dareen iyo damqasho leh baan ugu xunnahay waan ku garab taaganahay Khaalid hadalkiisa damqashada iyo dareenka uu muujiyay maamulka Muuse Biixi wuxuu xubsiibtay oo muuqata inuu kaligii taliye yahay inuu dastuurka ku dhaqmayn inuu xeerarka dalku dhaqmayn inuu fahansanayn dawladnimadan aynu ku heshiinay social contract dawladnimadeenu bulshada ku heshiisay wixii bulshadu ku heshiisay waxaan ahayn bay wadaan ceeb buu ma ka qaadistaane iska sii daaya Khaalidna waxa leenay maalin walba xunaaday saacad walba xunaad sharaf iyo karaamo iyo cisi baa u kordhaya kulan warbaahineedka waxaan isku keen yarnay inaanu ka hadalno xadhig shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa oo loo geystay دكتور حسن عبد الله الله كرنوك هاي بيكسي دكتور كا وحا لغو حري محاد وهذا شيء محاد وهذا شيء أول وحا نوغين دادك سياسيين تا دادك أبوانا دا دادك هالابور كلا لحرق وينوغو قريب أما وينوغو عصب تاه إن دادك مهنا دياشا عافمات كشاقين إيه اللي حتعلا دموشيني إن لحرق waxa weeye meel shii ugu dambeysay ee xurriyadda hadalka iyo raydhiibashadu ay marayso waana xukuumadaha sii dhacaya astaamahooda Dr. Khaalid waxaanu shacabka reer Soomaaliland ee dulmiga nacab ugu baaqaynaa inay garab istaagaan Khaalid dadka reer Soomaaliland ee danyarta oo uu hadlay Dr. Khaalid wuxuu hadlay bulshada Soomaaliland u baahan caafimaad mihnadiisu ka hadlay waliba si la xajaclaa lacab uu ka hadlay oo itigis iyo akhlaaq ka muuqato ma ahayn Khaalid in la xiro bal waxay Khaalid inta abaal gud la siiyo in waxa uu sheegay in wax laga qabto oo si transparent loo baaro oo ku wax xumeeyay ee uu sheegayo lagu la xisaabtamo hooyooyinka umul arooraya hooyooyinka dayacmaya hooyooyinka dhibaatada haysan buu u hadlay Khaalid ma ahayn in Khaalid la xiro waan ku xunnahay si dareen iyo damqasho leh baan ugu xunnahay waan ku garab taaganahay Khaalid hadalkiisa damqashada iyo dareenka uu muujiyay baanu anaguna si dareen iyo damqasho leh aan xisbiga u dhannahay ku garab taaganahay waxay ku tusisaa dulmi waxay ku tusimaysaa waxaan la yiraahdo ku dhaqanlaanta sharciga rule of law waxa loo yaqaano inay dalkan ka jirin waxay ku tusisaa in qof walba ka reey duunaada xukuumadda waqtigeeda dhamaaday inay xirayaan saxafiyiintii la xirayay siyaasiyiintii la xirayay alamtara soo dhaaftay dadkii mihnadiyasha ahaa ee aqoonta lahaa ee waliba sida la sheegay dadka ugu aqoonta fiican leh ee mihnada caafimaadka qaybta dumarka ayuu ku jiraa oo waa nin aan xisbiyeena ku jirin siyaasiyana ahayn aqoonyahan oo damqasho muujiyey oo dhibtii soo arkay dhibtii soo taabtay marka dee waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in xorriyadiisa degdeg ah lagu soo celiyo in ku wixii geystayna talaabo laga qaado oo waxaan leenahay dalka sharci buu leeyahay talaabada Khaalid lagu xiray waa sifo sharci darro ah waa sifadii dadka reer Soomaaliland ka dagaalameen dadkan waxay ka dagaalameen ay u dagaalameen inay xor noqdaan waxay u dagaalameen inay reeygooda dhiibtaan waxay u dagaalameen inay si sharaf iyo karaamo leh u noolaadaan haddii maalinba qofka haldoorka la xidhayo oo la xabsayo oo la jirdilayo oo qaryaacayaan maxay dawladnimadu dhadhan samaynaysaa micnahay samaynaysaa dawladnimadu dadku u soo halgameen ee nafuhu u baabeen ee malaayiinta loo waayey dada maxay micnahay samaynaysaa maamulka Muuse Biixi ee sheegtay inay halgamayaa yihiin waxay ceeb ku tahay waxay lahaayeen unu halganay inay ku samaynayaan waxay ka halgameen ay lahaayeen halgamaan u soo galay ay qaybta ka ahaayeen inay dadkii waxaa lagula dhacmo dadkan waxay ka halgameen xarig waxay ka halgameen xukuumad xumo waxay ka halgameen ay ka dagaalameen kaligii taliya maamulka Muuse Biixi wuxuu xubsiibtay oo muuqata inuu kaligii taliye yahay inuu dastuurka ku dhaqmayn inuu xeerarka dalka ku dhaqmayn inuu fahansanayn dawladnimadan aynu ku heshiinay social contract dawladnimadeenu bulshada ku heshiisay
wixii bulshadu ku heshiisay waxaan ahayn bay wadaan in saxafiga la xiro oo siyaasiga la xiro oo dhaqtarka la xiro oo abwaanka la xiro oo suldaanka la xiro kuma inaan heshiin dee waxaan ku heshiinay inaan wixii khaldama sifo sharciya loo maro qaali hadii cid ka camarso waxay hay'adaha cadaaladda ee garsoorka ugu horeeyo inay tagaan dadka cabanaya ay isdifaacaan ay sharci isku difaacaan waxay fariin u diraysaa dadka samaha wada ee wanaagsan khaalid kow ka yahay in la doonayo in la caburiyo lacag juuqdhe taasina suuroomayso maamul xumada saddex bilood baa ka hadhay waxaan ku soo gabagabaynayaa inaan laba qolo u diro baaq saxaafaddiina sharafta leh inaad khaalid garab istaagtaan khaalid inaad garab istaagtaan waa u doode dadka danyartaa ee u maanta jilicsan ee garab istaaga u baahan waxaan kale iyagana u dirayaa fariin dadka qoyaanka waxgaradka reer Soomaaliya ama abwaan ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama siyaasiin ha noqdaan ama ha noqdaan dadkan intellectualka inay khaalid garab istaagaan khaalid inuu meesha lagu hayn khaalid inagu inoo hadlay qoyooyinkeen buu hadlay walaaladeena umul aroori u hadlay waa nin damiir loo si dadnimo u hadlay marka qof walba damiir wanaagsan oo dadnimadu shaqaynayso waxaan u baaqinayno khaalid uu soo daayo oo u doodaan kuwa khaalid haystana waxaan leenahay khaalid ceeb uma ka qaadistaane iska sii daaya khaalidna waxaan leenahay maalin walba xunaado iyo saacad walba xunaado sharaf iyo karaamo iyo cisi baa u kordhaya dadka khaalid oo kale gabanayana war ha gabanina xadhig waxba ma cunee dulmiga diidoo dowladan xuna dulmiga ku dhaqmaysa diida ee fadhi ku dirirka ayaa naga reey duwan yaa na soo eegay waxaa ku dhaqmaysa walaalayaal ahayn diidno in yalbay nooga hadhiinan maalmihii dulmigu uu gabalkiisu dhaco maalmihii dulmigu gabalkiisaa sii dhacaya in yar baa ka hadhay ilaahay waxaan ka baranaa maamul wanaagsan oo xisbiga wadan hogaaminayo inay maado waa mahadsantihin xoogaye maanta golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey xeer kactaanta Soomaaliland ay yeelanayso in Soomaaliland 2024 xeer ciqaabada yeelato sawir nacayb ay Soomaaliland ka bixinaysa waa horta marka hore dee waaba ceebba xeerka ciqaabta dowladdii Soomaaliya inuu isku odhan jiray in Soomaaliland 4-30 sannadood dowlad ma haysataa inay xeer dowladdii aynu kala noqonay xeerkeedii isticmaala ayaaba horta ceeb ku ah xukuumadda xukuumaddana ma ahay dhammaan xukuumadii soo xukumiya dalka waxay ahayd in xeer loo sameeyo dadkan waxay ku heshiiyeen aan markii horena sheegay dastuurka Soomaaliland baa lagu heshiiyey dastuurka ah wixii saldhig u ah isaguna wuxuu sheegayaa xeerarka in la sameeyo golayaal baynu leenahay laba golo waaweyn bayn leenahay oo muddo dheer shaqaynayay xeerarkii golayaasha in lagu dhaqmo golayaa la geeyo maxkamadaha oo dastuurkuna sal u yahay ayaa muhiima xeerka ciqaabta iyo xeerarka kale Soomaaliya laga dhaxlay waxay sheegayaan nidaamkii kaligitaliska habay fikirkiisi iyo aragtidiisi wataan nidaamka Soomaalilandna dastuurku salka u yahayna wuxuu wataa fikir ah dimuqraadiyad dowlad wanaagsan xorriyadda hadalka iyo waxa la yidhaahdo kaligi duwanaansho in la isku ixtiraamo marka xeerarka nidaamka kaligitalisku wuxuu sheegaa wax ka duwan waxaan aynu inagu heshiinay marka annagu waxaanu u aragnaa inaan maanta lagu dhaqmin oo maxkamadahana aynu oolin xeerarka guunka ee gaboobay ee nidaamkii kaligitaliska laga dhaxlay xeerar fiican bay leenahay oo golayaashu noo saaraan dastuur bay leenahay dalkeennana ka dhareegsanaanoo waa dal dimuqraadiya dimuqraadiyadana xeerarka noocaas kakan ee qalafsan kama shaqeyn wa maasanti.